بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعنا وناكسان داوضي يالي دلهان تيم بميل كستود عالم كي نغا داوان إسان كسو دوادا برنامج كي بلشدا أو سيدة توسا يدن كغي مانا يا تيفيغ عالمي غاهي كالسان حرونتا وكلية يهي قلبيت كمغالة دلندن داوضي يالي برنامج كوحا مانتا إيقو معزوما أورنتي آن كسو عزومي أن مع المحمد أورنتي آساقو خبر حقا تعلينتا إيوليبا بريستا culuumaadka kala gidisan markaasi aan ku aanbaxay isla mar ahaantaasina ah and community leader sidoo kale na ah elise network and xiriirihiisa ama waliba milkiilihiisa aan waxaan jeclaan lahaa intaan barnaamijka aan u gudagelin runtii inaad ku soo dhawaataan barnaamijka bulshada oo maalin walba axada hadaha oo kale aad kala socotaan tv ga kalsan barnaamijka waxaa idin xiriirin doonaa haddii ay biiraahdo anigoo ah Cabdirsaaq Suule Cali balse intaan barnaamijka aan u gudagelin marka ugu horeysa bal maxamed ku soo dhawaa tv ga caalamiga ah kalsan بارك الله فيك لهي خيرك سيا عبد الرزاق ان ابد ما سنتهي ان اديغا يو تي فيغا يو ان ددك قيمه بدل تي فيغا نغا داوني ادي ابد ما سنتهي waataay ee aadi aad baad u mahadsantahay inaguna waxaanu kaaga mahadcelinaynaa runtii invitation-kaanu ku siinay iyo sida quruxda badan loo aad u soo ajiibtay isla mar ahaantaasna barnaamijka aad inooga la qayb qaadatay aan waataay daawadayaal hadaan hor dhac yar idin ka siiyo insha Allah haduu Ilaahay raaxdo barnaamijka aanu doonayna maanta inaannu ku falanqeyno qaybo kamid ah xaaladaha ka jira dalkan Ingiriiska iyo waliba isbeddelada sanad walba markii ay tahay bishan Abriil oo kala go'aamada cusub ka soo baxda ayaan doonaynaa maanta halkan inaannu ku falanqeyno insha Allah aniga iyo Maxamed haduu Ilaahay raaxdo aan wax badan oo dooqti iyo wax badan oo noogeen intaba halkan ayaanu rajaynaynaa maanta inaad nagula qaybsataan aan aanna in ka haqabtirno haduu Ilaahay yiraahdo een barnaamijkan bulshada qaybihiisa baartay bulshada waxtarka u ah een sidoo kale barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa oo maanta aan isleynahay diirada wad ku saari doonta haduu ee yiraahdo waxa la yiraahdo dayacnaanta ama neglectiga dadka ku nool ee guud ahaan iyo gaar ahaan dalkan Ingiriiska qaabaha ay u effect gareeyso ama waxyeelada ay u geysato aan qofku markuu sameeyo neglecti ama macnaha dayacnaan sidaas oo gud barnaamijka haduu Ilaahay yiraahdo sida ayuu noogu bilaabanaya halka ayaan ka wadi doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wali waa barnaamijkeena bulshada ee Kalsan TV aan maal maxamed waxaan jeclaan lahaa markii ugu horeysay inaad hor dhac naga siisid aan dhibaatada ay leedahay qofku inuu mas-uuliyad u hayo ama naftiisa mas-uul ka ahaado ama reerka mas-uul ka ahaado ama nidaam markaas jira oo u baahan qofku inuu la dhiil gareeyo oo markaas xaaladeedii oo ka saxo oo mas-uuliyad iska saaro hadii qofkaasi arinta ayda uu dayaco waxyeelada ay u geysan karto inuu dayacnaa sameeyo ama neglect sameeyo maxaa ka mid ah horta arinta muhiimka waxa weeyaan annagu dalkan waan imanay marka dalkan xeerar buu leeyahay qawaaniin buu leeyahay ilaahay mas-uuliyad buu na siiyay waalidiin ragga dumarba caruurteena iyo faamiladeena ilaahay mas-uuliyad naga siiyay rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku leeyahay kullukum ra'in wa kullukum mas'uulun 'an ra'iyatihi marka waa waajib diin iyo weyn in qofku dayacnaanta iska ilaaliyo mas-uuliyadda faamiligiisa iyo caruurtiisa inuu qaato inuu barto xeerka iyo qawaaniinta dalka uu joogo inagu wali baaqi baan u xirxirnaa ma taqaan dalkii baan u sii soconaa dib aan u laabanayna laakiin 20 sanadood baan joognay 20 sanadood mid sanadka sabab xeer cusub baa soo baxa lacagtii baska lagu koriyay toban sanadood ka horeeya maanta isku mid maaha waxba iska bedelay arrimo badan baa isbedesha moogtay marka haddaan nahay community iyo soomaali dadkan yurubba jooga maraykanka joogaba waa waajib baynagu tahay inaga markaas oo kale inaan marka shuruucda caalamka iyo dowladaha markaasi aan la joogno nidaamka ay ku shaqeeyaan inaan wax badan ka ogaano waa tahay waxaa jira dad badan oo iyagu soomaaliyeed oo runtii ku nool waddankan Ingiriiska isla mar ahaantaasna waxaa dhacday marmarka qaar inaysan la soconin ama aysan raadinin ama xitaa haddii ayadoo information kaasi oo dhameystiran yahay update loo soo diro oo kale aysan waxba ka ogaan karin wixii iska bedelay consulado kale wixii iska bedelay maxaan ku raadahay xijanam RC-go kale wixii iska bedelay maxaan ku raadahay xagga DVL-ga another department-iga marmarka qaar waxaa dhacda dadka qaar in warqado loo soo diro oo kale oo lagu yiraahdo mathalan waa qoys meel way degan yihiin waxay qaataan child tax credit ama child benefit oo kale ama waxyaabaha noocaas oo kale ah information baa loo soo diray waxaa dhacday qofku wuu fiiriyaa beribada aqrinaysa ama qof yaqaana ayaad u raadinaysaa wuu yiraahdaa meel buu dhigayaa maalinta kale mid kale wax badan baa caqabada noocaas ah marka dad badan waxaanu aragnay aan muhiimadii dowladdu ay la soo xiriirtay iyo qabarkii ay u soo dirtay aan ka jawaabin aqoon la'aan darteed iyo weliba taxadar aysan iska siinin arrintaas maxaa
كميت جنب بدل ما كسر شغلين شرني أنا كسر شغلي مركا يقولي أنا كنت شرها ما نكسر نوع مركا ما هسوي كله مركا تد كسومالي ذا كميت ذا كله كشقي دلالك بدل ما تقعنا تدك قوانين أنت عصي ما كسر أركان ما هسوي كله أرين تسمع أرين ما أنت سكر دمها وما ده كنت شرني إلى ما أنت نقولي لنا هاي إنجليش أف إنجليزي لو ما هذليه لما قرانيه ما آخره كرنه بركي نوع شغنا كمان أنا بحن مركا أرين ما هسوي كله يعني قيد بدل وحيال بدل اللي بدبادين لها مركز تدكو كولا إمادان لبعث هذا هذا وحيكوف يعنا وحيكوف يعنا للمركي ورسي وقد وصعوا لعضي حدو حلقة قبل لها أيام حبال السمين لها لكن لبعث هذا وحويا والدك ورقد وصعوا لعسى ضيع أما في كلمة قال ما يفهمين أما أما دواني أبي أما هو يدي بقى وقد يدك بنا لسكدقية أما حلقنا بري 2 weeks بالهرم نحن كسبنا 2 weeks نما تغنا دمت بقول هذا نسا معناه تتراهد وحنا قابلنا ورقدي لو 2 late بين وقت مركزي مركا أما جناحي بعد سعدة هدو قارية هاي هدو كانسو تاكسي هنا وحنا جوجو هرمي مركزي rent areas ما كون عيا هذاي تهاي ورقد ان tax credit كوكو صدرينا بكتي وادوي دينا over payment ما كون عيا وحنا العقبة سعدة أما نجستوك له أما نجستوك له أما نجستوك له أما نجستوك له مهمة وياً أو حلقة قبل كرلا لكن ما ها قرش الآن قرش الآن مطقان إن بدن بان أنا بس كقرين شدنا مطقان ما نقان ما نقان ما نقان هذا وحلوان كرتي الآن يو مطقان يو وحسي بدن أياتك يا عيسى أو قد مرة نص دري أنت المهجة مر مر أما أبيه يوم مقفى المه يقولي بني أوريني أي آخره وقد من ليس في علم فهميه وسالوا وما دار عيني والدك مركب جناح بدن ما تطيق كل عيا وأنا أعتقد أن هذا المشروع هو دور قضب أو بشان هذا المشروع اللي هو رينتي دي أن دولة إنجليزكا أي صوص هرتي لأن ودوكسون تاي سنة دول بوحاجرة نظامي إسبدال إن أن دور قبود كاوديو مركب أقوى رئيسة أن وحالي راهو تاكسي كريتكا iyo isbeddelada ku yimaaday oo ma aragtay two child limitkii waxa la midka baan jeclaan lahaa inaad ino qaxdo wax weyn dhowr shay baa isbeddelay ma taqaan qaaninta sidii xukuumadda cusub loo doortay waa waxyaalihii ma taqaan ay yaraan soo bandhigayna lagu doortay weeyaan weyn wadaan hawshina way wadaan marka wax weyn sidii lacag loo safgareen lahaa dalka marka ay arrimahay eegeen oo kale waxa ku saabsan ma taqaan lacagii dadku qaadan jireen sidii child tax credit ko kale dadku way isku qasaan wax jira laba nooc credit and working tax credit your child tax credit wala laga hadlay halkan wax weyn child tax credit ka ayaa markaasi la bedelay wana arrin muhiim ah weeyaan Soomaalida inaan aad iyo aad iyo aad u taabanaysa in ka dad waxa weeyaan waxa la yiri family kastaba waxa la siinaya oo imka soo gala systemka soo galiya laba ilmo oo baa loo ogolaanayaa in la siiyo child tax credit kala siiyo bil kasta ma buubi kasta sida loo siiyaba waxa taasi waa arrin in ka dadka cusub ee maanta 6 of April saameynaysa cusub hada laba child haday saddex yeeshaan ama afar haday yeeshaan lama xisaabinayo saddex ciyaala uun baa la siinayaa lacagtooda laakiin inaga halka nagu taabanayso haddaan hay Soomaali waxa weeyaan dadka uradi qaata dadkii uradi qaadan yahay haday 10 ciyaala ku joogaan ma shan ciyaala ku joogaan way ku soconaysa child tax credit kuma ka affect kareynayso xaaladku ku affect kareynayso waxa weeyaan in laga oga weeyaan waxa weyn haddaad joojisid muddo lix bilood ah haddaad ilmahaaga ama saddex adoo shan ciyaal haddaad haysatid waa tahay aan ka dhexgalo waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo ayagu jecel inay caruurti inta wadaan iyo maaragtay reerkii geeyaan Afrika ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Djibouti ama Soomaaliland meesha doonta ha noqoto inay inta kaxeeyaan halka geeyaan baa dhacda aan si caruurti quraanka u soo barato oo culture-kii Soomaaligii dhaqankii nidaamyada noocaas ah qayb ka mid ah waxa laga yaabaa inay sanad iyo 2-3 maqnaadaan shuruucdan hadda cusub ee sanadkan hadda soo baxday arintaas ayadu effective ku sameeyaysaa wax oo markaasi of course aad waxa la leeyahay limitation baa lagu sameeyay hadda ilmahaasi 6 months in ka badan ka maqnaado oo de claim gareen child tax credit ki waalidkii hadduu claim gareen waayaan marka waa laga saaray waa dadkii maqnaa in badan oo lix bilood in badan mataqaana ka maqnaa weeyaan way saameynaysaa oo markaa tax creditkii ma helayaan marka ka soo qaata tilmaam haddaan oran imka qof ayaa family oo ka kooban shan ciyaala shanti ciyaala wax dalkii baa la geeyay saddex baa la geeyay mid halkaasi labana ama shantii bay wada baxeen waxay maqnaayeen
sanad ku dhado ama de todoba bilood ay maqlaayeen markana soo laabtaan the family waxa la oranaya okay child tax credit waxa soo apply gareeyaa shanti baad apply gareeyaa shanti saddex baa la oranaya xaq uma laha oo lama siinayo lacagta laba laakiin waa lagu siinayaa laakiin anigu ilaanka ma kala fahmisiin ma taana ma laba waayeen baa la siinayaa mise labada yare dadkii ku wasan u sii yareeyay ee laga yaabo laakiin muhiimadu waa xuquuqda kaliya inay laba siiyaan inta kalena family-gu ay ayagu shaqadooda ku shaqeeyaan waxaan isleeyahay waa arrin aad u muhiima dadka soomaaliyeedna ay aan jeclaan lahaa inay ogaadaan oo micnaha maadaama horeba aan uga soo hadalnay waxyaabaha ama aqoon la-aantu hanagu kalifto ama hanagu kalifto inaan dayacnaan sameyno amaan fududaysano inay aad iyo aad arrintaa uga taxadaraan islamar ahaantaasna ay la xiriiraan ama markaas ay la socdaan shuruucda gaarku waa dalkan ingiriiska sanad walbana ay ayagu ama wax ku kordhiyaan ama ay wax ka dhimaan hadduu ilaah yiraahdo waa gartay isla ayada laftirkeeda lacaga zaa'id ah oo lagu daro oo maxaan ku idhahdaa markaasi lagu kabo qoysaskao kale ayaa jirta iyada taa maxay keeni kartaa maxayse tahay xaaladeedu lacagta kale waxa weyaan family element wax la yiraaho oo kulli kulli la socday child tax creditka ay la socotay dadka qaata child tax creditka £545 oo dadka la siin jiray taasi automatically waa la joojiyey marka lacagta waa la joojiyey khalas min maalintii lahayd 6th of April ee sanadkan soo micnaheedu wixii ka dambeeyay lacagtaas iyada ay zaaidka ku aheed child tax credit kala socotay waa la stop gareeyay ma jirta taasi way dhammaatay taasi hadal lagu noqonayo waa gartay marka waa gartay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nidaamka laftirkiisa hadda sanadkan hadda lagu jira 2017ka bishan April waxyaabaha laysla soo qaaday oo dowladdu ay go-aanka ka qaadatay ka fadhiisatay qaraarka ka soo saartay waxaa kamid ah disability-ga qaabkii oo u shaqayn jiray horaan iyo qaabkan hadda go-aanka ay uga qaateen totally waa different way kala bedelan tahay dadkiina dad badan oo soomaali ah oo maxaan ku yidhahdaa waxaa ku jira disability islamar ahaantaasna wax war aan u haynin qaraaradan iyo maxaan ku yidhahdaa upgradingkan dowladdu ay sameynayso iyo nidaamyadan ay doonayaan inay wax kaga bedelaan iyada isbedel ma ku yimi maxaan ku yidhahdaa disability meeshii waxa weeyaan beri hore kamber marku yimid xukuumadda wuxuu yidhi maaha waxaad qabani ana disabled baa tahay oo mataqaana laxaad ma shaqayni kartid waxa weeyaan waxba ma qaban karo bay ahayd arrintu lakiin ninka waa la bedelay waxa weeyaan warad maya lakiin maxaad qaban kartaa what can you do ayay sheekada taagan tahay disabled baa adahaatid maxaad samayn kartaa dhaqaaqa cagaha waxa ka helayn ama disability kale si kale noqotidba ilaahay caafiyo dadkaas oo dhan laakiin waxa weyaan maxaad qabani kartaa marka dad badan oo ama dee suuximaad hadday haystaa hadday different disability hadday tahay oo da'doodu tahay 16 to 24 dadka waaweyn oo kale dadkaasi waxaa lagu xukumaya markaasi inay warqad baa soo dhacsa qoladan department of work and pension ayaa warqad usoo dirisa marka mid kasta wax la oranaya kale assessment samee marka waa la kala qeybiyey si horta lagu kala saaro waxa weeyaan disability living allowance-ka waxa la yiraaho soomaalida si u fahmaan waxa weeyaan lacag lagu talagalay inay qaataan caruurta yaryar 16 iyo wixii ka hooseeya disability living allowance laba qeyboodna kala kacaan taasna waxay ku xisaabsan tahay ilmihii wuxuu u baahan yahay mucaawimilo ma wuxuu u baahan yahay waxaas oo dhan ku xisaabsan tahay marka waxaa jira arrintii kale waxa weeyaan personal maxaa payment independent personal independent payment PIP ayaa la yiraahaa taasina waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan dadkii disability qabay oo markaasi warqad loo soo diri doono la oranayo habeenow kaalay soo dhawo maxaad qabani kartaa marka assessment baa lagu sameynayaa marka ma jirayso qofkii inta documentigiisa lagu qeexo inuu disability yahay qofkaani uusan awoodin inta gurigiisa iska jooga lacaguna inay usoo dhacdo lacagtii iska qaato oo bartiisaas systemkaas way bedeleen dalkii baa lacag baba hayaa malaynaya mogta sida ku socoto markaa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 a
كان كتن سبيسيفيك يمكن سوى هذا الشق قادم كان له حويان وحلا بحية ESA employment support allowance أو آه إلى تتقف كديسبيليتي قادم شري 102 pound ملاسي قادم شري employment allowance دوا لسين شري لا صدق جنيه صدق كين جنيه أو درات كا أيا كبحية ماشة مركقف كي عقوب ده أيا مركان نقاطه 73 pound ملاسي أو سيد تتكلا والعكته والقاطه مركات هاسي أيا تبرم بيس اسمه الكل كاسوكي ماذا اسمه الكل كاسوكي يعني بده إلى غلبة لغوفر يصنعه لغويدين يعيط قبلني كرتي وما حي أو قاربا disability
dhan laga joojiyo la yiri disabled ba ma tihid waa shaqayn kartaa dad mataqaana cudurro oo kala difraama kale waxa la leeyahay nooc hadaad dutisid gacantaad ka shaqayn kartaa ama yaa obviously way dhacday laakiin dad badan baa markaa imika dacwo ku qabtay because sidee u sameeyeen ba qalad waxaa jira dad badan oo ismay dad cadaan ama badan oo aana dhaqaaq kareen oo kursi lagu kaxeynayo la leeyahay waa shaqayn kartaa oo kale oo markaasi xukuumaddii ama lagu yiri istaag assessment ka baa lagu leeyahay waxaa loo istaagay therapy u bilaabeen haa maya therapy ma tiin la bilaabo qof disabled inta uu yaraan bay yaraan wariya aan bal do something or something try to get up marka emotion may been noqotay dad badan ayaa marka ka xumaaday marka backlash ayay aanay laakiin xukuumadda ayaa halkaas ka yimaaday backlash ayaa ka yimid laakiin waxa بس ما بدلسو وكما دي هاكني سو تاغنت هاي العقل لما هي العقل اللي بحني بان لحيا سيدي دي انك دار عيني وين واتاي اذي اد بادو محسن تاي حلو مالينا يا انسي اد اخروح بادن ومركاسي ان دد بادن وصوماليه دو شلي اركتك لك كآمسنا إني مانتا كبوكتين أو مركاسي آن سلاي هاي آن وحبادن قرقو شوينكي هادا عصبا يقابك يو بدلين شروع دي هادا سنة كان يوليبا بيشان أبريل إني يوقفا إذي استان هادو إلهي راد رونتي آن واحد شرا 18 to 21 جوب سيكر اللاوان سيوكا لقوفكا آن شلاي آن qab oo macnaheedu wax ku qaadanaya ama u shaqeynaya ama wax kulay ama wax qab la gareenaya ayaa jirtay aan ayada laftirkeeda waxaan u maleynayaa in sanadkan ama bishan qaraar ay ka keeneen dawladdu ay ka hadashay marka su'aasha meesha taagan baa waxay tahay qofka 21 qofka 18 to 21 u dhaxeeya maxaan ku raadahay job seeker allowance ya xaq mu leeyahay housing benefit ama haysa ka tiri qodobada cusba ama haysa amina housing benefit horta waxa weeyaan waxa weeyaan qof aqal siiyay oo kale oo marka xukuumadu ay ha benefit siisay because aan ma taqaana ma shaqeeyo oo ama jobsiis ay u qaata oo waa lagu wala kabiya marka housing xukuumadda councilka ayaa ka bixinaya aan ilmahaas qofkaasi 18 sideed ee jir ila 24 ila 21 sorry aan u jeeday ayaa laga bixinayaa moqtay waa lagu kabiya faaq ilmahaas aan dhalinyartaasi aan horta ina gudalisiyo wala joojiyo laakiin hadaa la siiyo haduu qofku job seeker allowance qaato different circumstances ayaa jirta lagu siinayo laakiin haduu la fulfulin circumstances gaasi ilmahaasi lama siinayo and unless ilmahaasi khatar ku jiro unless ilmahaasi dhibaato badan oo khatar soo martay waxyaalo badan baa la weydiinayaa sidii berigii hore kaala hebel U18 meeshan xeer buu ku socdo dalkan wuxuu ku fiican yahay waxa weyn waxa la oranayaa hebelo da'daadi waxa weyn intaasi 18 to 24 xaq baa bunaa waad qaadanaysaa laakiin ka xeer 18 to 24 21 ha da'daadi waa intaasi weeyaan ma lehid xaq laakiin haddaad conditionka ay kuno arrimahaasi soo buuxisid ama ay ku saameysay waa lagu siinayaa marka halkaasi ku cadeeyeen laakiin sheekadii hore ahayd maaragtay in qofku hadduu yiraahdo anigu teenager baan gaaray oo 18 kor baan u dhaafay markaan waa adulting baan ka mid ahay housing kan tagay way dhamaatay may maystiri wax badan baa ka soo xirxirmay dowladda ingiriiska aad iyo aad anaga laftayna way fiicantay mar ma taqaan waxa jira waalidiin badan oo ma taqaan caruurtooda horeen jira guriga ka baxaya meel baa la tagay marka waxa la yiraahdaa ama waxaan jabi jiray rubba darrati naafica wa asaan takrahu shay inuu khayru lakum marka ilmahaagiis waalwaaligii korani waa ka baxaya aqalka meel kale soo aqal tan iyo housing benefit baa laga bixinaya warqada oo tusaale ku tahay iska joog gurigaaga aqalkaaga ku qaado waa dhamaad waxa kale oo jirta ayada laftirkeeda oo kamid ah shuruucda cusub oo hadda dawladdu ay soo magac qaaday qofka widowerka ama laga dhintay ama nin ahaado ama naag ahaado qaab shalay ay u manage gareen jirtay oo arintaas oo organize gareen jirtay iyo qaab cusub oo hadda ay ugu talagashay si bayaan inay qodobo uga soo qaadato ayada shuruucda cusbeed oo sanadkan 2017 ka wax effective ku yelanaysa qofkii qof ka dhintay ama ninka naagtiisu ka dhimatay ama naagta ninkeedu ka dhintay oo widowerka ama asaayad u saaran tahay ama markaas carmalada ama wax intaba horta arintaas waa arin muhiim ah weyn dadkii mataqaana waxa weyn arrintii ugu bilaabnay barnaamijkeena runtii ay taabanaysaa waxa weyn kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati waxaa jira aabay hooyo oo isku qoran aan xeerkii qoonin aabay hooyo xitaa kala maqan oo loo mataqaana caruurtooda xuquuq badan ay ku kala lumiyaan because aabay hooyo iskuma qorna xaqoogii ilaahay dalku siiyay oo ahaa marka for example dadkii dergii jawil lacag bala siin jireen qiimihii ma garanayo imika dusha kama garanayo laakiin waxay qaadan jireen ilaa 20 sanadood ama ilmahaasi ilaa intuu 18 noqonay weynaanayo ayaa la siinayay lacag marka ninku markuu dhinto
aad baad u mahadsan tahay runtii waxaan u maleynayaa qodobo aad u dhammaystiran oo aan isleeyahay laf dhabar ayay yihiin inaan innaguna wax ka ogaano ummaddana aan ku baraarujinay in qodobada soo baxeen ayay kuwaasi ahaayeen shantaha waxaan rabaa inaan arrintii neglectiga aan kusoo laabto oo aan isleeyahay waa muhiimad gaar ah u leedahay ummadda soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan balse gaar ahaan waddankan ingiriiska waxaa jirta qoladan henajest oo kale inay marmarka qaar waalidka oo kale ama dadka markaasi caruurta ka mas-uulka ay usoo diraan warqado ee markaasi ama caruurta eye check oo kale indhaho kale ama cunug dhegaho kale ama skin problem qaba ama waxyaabaha diabetes wax lamid a qoysas badan oo soomaaliya waxaanu aragnay ama maqalnay runtii inta dowladdii NHS ay usoo dirtay maxaa ku yidhahdaa warqado aysan ka jawaabin kuwo kale ay usoo dirtay aysan ka jawaabin ilaa markii ugu dambeysay iskuulkii markii dambe ay la xiriireen dhaheen haddii familigaasi weli iskuulka uu joogo warqadan gaarsii warqadii iskuulka oo u sheegay iskuulkii oo dib usoo siiyey waalidkiina aysan ka jawaabin ugu dambeysana markii ugu dambeysay markii dambe dee socodka socdaa ay familkii u yimaadeen clearly taasi way caddahay waa full waa neglect waxaawaaye waa wax cad dhibaato intay leeg ayay koosgareyn kartaa maxayse tahay waxa uga aadan ummadda soomaaliyeed inay arrintaasi ka wallaahi dee waxa weyn horta arrimahaas kale waa arrin muhiima weyaan arrin aad iyo aad weliba dee mataqaana tusaale runtii inaan hadal kale ugu sii kordhiyaba maaha laakiin waa arrin muhiima weeyaan especially socialka marka soo gasho warqadan yara lagu soo diraya iskuolka ilmaha kaasoo qaaday markuu imanayaan oo kale anigaba taywer bay keentay warqad lalayiri test baa la sameeyay indhaha waan eeg warqadii waxa layihi dhakhtarka gee appointment baa samaystay wala hadlay dhakhtarkii toos baan u geeyey mareed way qaadatay wala social bay imid wala cid bay timid oo alxamdulillah rabbilcaalamiin laakiin ilma dadkaas oo kale oo warqadii aan akhriyeen warqadii nihii iskuolka kasoo qaaday amba boosti lagugu soo riday aanad fureen oonad akhriyeen oo dee waxyaalo kale ayaad u haysata inay muhiim tahay laakiin arrinta muhiimka aada meeshaba u joogtaba waxayn caruurtaadii weeyaan marka caruurtaadii markaad warqad lagu soo dhiibiyo amba dee wax ku saabsan faamiligaan ku saabsan waanad markaaba action ka samaysaa social service-kuna waxay sameynayaan waa sidaa u sheegtay weeyaan haddaad tallaabo ka qaadan weydid waxa weeyaan safeguarding issue bay noqonaysaa safeguarding issue waxa weyaan ilmahaasi laga yaaba haddaana tallaabo laga qaadin ilmihiisaasi wadin lix bilood inay hadhowto effect dheer yeelan doonaan taa awadeed waxa weyaan inuu degdeg ilmahaasi dhakhtarka loo geeyo oo loo eego oo ma hawliba dee optishinka ama malahan kale waa dhakhtarka caligaad geenaysaa oo markaaba la eegaya waana mancan ilahay kuusoo diray qof yiri ilmaha intuu eegay ili ilmahaagii khatar buu ku jiraa ee dhaqaaq adiguna warqadii furi weyday ood qashinka raacisay ama dee mataqaana furi weyday aakhirkii inaa lagu imaado waxay keenaysaa hadhowto in social servicekaas markay gurigaagii imaadaan inay hadhowto arkaan waxyaalo kale dad badan oo waxaa jira inta warqadaha markay boostada usoo dhacdo oo kale inta fiiriya hal mar arka kabacdi haddii inta badan ama updatea loo sameeyay oo resulti baa la siiyaa ama waxaa la yidhahdaa appointment samaysto kale oo inta badan hadda warqadan aan tusaalahaan usoo qaatay runtii jira waxay ahayd ugu dambeys waxaa iskoolka lagu dhiibay inay appointment ubadkii u sameeyaan si xaaladiisa caafimaad loola socdo ilamaha hore oo issuegaasi oo cunuga recordka ugu jiray dadka ayagu inta warqadaha soo qaada arka iska dhigaya ee maxaan ku yidhahdaa iska sugaya wax weyn runtii macnaha waa neglect weeyaan laakiin runtii dadkii mataqaana pressure badan baa saaran waalidiinta caruur yar bay korinayaan sometimes single mother weeyaan ama even abihii baxta wuu joogo lakiin dadku waa iska busy weyaan afkiina mataqaana u dhibiya moogta marka markuu warqadii la qaado amaad ku tiraahayd hadalow mahaga weyn iyo akhri oo musaani kugu macnayan warqadii waxay tahay aad mahaa halkaas ka dhigtid waxaad odhanaysaa wiiga soo socda wiiga soo socda ma imanayo maaa markaa inaad samaysid planning baa la sameeya dadkani caddaanku ay nagu dhaamaan annaga folderya haystaan caruurtooda folderya u hayaan housingka folderya u haystaan warqadii timid planning bay sameeyaan maalintaasi baan la hadlaya warqadda waa tin ee timid okay daarigaygan gelinaya waxaan sameynayaa sliinta aroominadii ayaa telefoonka qaadaya five minutes bay noqonaysaa
تيفو ما درس أحد أنسى كان ميكن أبويتمنت وأنا قلت له أنا مركب دمين الساعة سو مركب إيش ويجوا سوت أوت واحد اسمه ها لكن مركب أبكتيد هالكاسي أسرد بريتو كسول عبو بريتو بشي كقاعد ورقة دي هو بشي كان وأنا لا يسمى بحس سني كرتيد ده كان هو أركيان إن النجلكت سمين السيد وأنا قول وأنا قول وأنا قول وأنا قول وأنا قول بيزي هاف إنت سو تشيلدرن لكن أبو لقول وين على لا هذا برشر كاجي برشر كاجي كوبا دنيا you're not capable enough in atarota ila alfiza marka arutii baa laga qaadaya waana dib intee dalay waana dib intee marka sanii marka ruuxii ma faamilkii naxyaan oo aanan inii baa laga qaaday aan nigladna waa laga qaaday aan waa tahay aan daawadeel wali waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii bulshada oo hadii jaraala baan ku soo qaadano qayb ka mid ah arrimaha bulshada maantana waxaanu diirada ku saareynay aan waxyaabaha la yiraahdo naglagtiga iyo waliba shuruucaha cusub ee ka soo baxay dawladda Ingiriiska oo ay doonayaan inay ku dhaqan geliyaan aan gaygan aanu hadda ku noolnahay iyo waliba sidee markaas ugu horumari lahaayeen aad baad u mahadsantiin telefoonka aad arkaysan oo shaashada idin kaga muuqda wad nagala soo xiriir kartaan wixii su'aalo aad qabtaan iyo wixii talooyin aad nagala qayb qaadan kartaan waata aad aad baad u mahadsantahay shuruucda cusub aan ustaad waxa ka mid ahayd in ay ku soo dareen aan awl arurtu markii dhowr sano ay joogaan oo kale ay dentist ka kala laga rajis gareen jiray ama waalidku oo hadduu u baahdo in case cunugu ma infection hadoo keenay ama ilkaha kale dib wax uga dhacaan oo kale ama accident wax saas ayaa loo dir jiray hadda qodobada cusub waxa ku jira in cunuga yaba hadduu 1 year gaarsiisan yahay inay ka soo qoraan dentistka si loola socdo xaaladiisa ilkaha maadaama waxyaabaha ay ayagu ku macneeyeen ay ku yiraahdeen sweetiskaas iyo waxyaabahaas oo cunaya ayaa waxay dhalin karaan cunuga iyo caanaha xitaa la siinayo markaasi cunuga uu ku nool yahay kale ayaa waxay dhalin karaan infection iyo waxyaabo effect ku ah ilkihiisa waa inay ka soo qoraan 1 year gudahiisa cunugu inta asagoo 1 year inaysan bal la dhaafin ba waa inay ka soo qoraan oo rasoor rajis gareeyaan hadii aysan rasoor rajis gareynina oo automatically social ku involved ku noqonayo waliba arintaas oo way qaanin dadkaani qoysaska inta caruur ay leeyihiin siday hanajista inta ka rajis gareysan hanajista ay ka rajis gareysan dentistka inta ka rajis gareysan GP ga information ka yaal waxaas dhan way ogeyeen marka arintaas dad badan oo Soomaali hadda shuruucda hadda soo baxday ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo ogeyn baa jira wadankan ku nool saad hore u sheegtana runti ay dhibayso inay luqadii ama akhriyaan ama fahmaan okay and maxaad isleedahay arinta sidee looga wacyigelin karaa runtii waa qaybahan ka telefoonka kalsan ilaa xadan si ka qayb qaadanaya weeyaan oo wacyigelintii waa muhiim weeyaan in arrimahaas oo kale markaasi action lagu qaado kale because dhaqtarkii waa haysanaa alxamdulillaah rabbil caalamiin dentistki wuu jiraa opticianki wuu jiraa wax kasta meesha way uga wadayaan marka especially dentistko kale iyo arrimaha malaas oo kale iyo mataqaana day nurseko kale ama maxaa la yiraa midwifeko kale ayaa dadka ku aan information ka dhana la soo wada seenaya oo marku dhasho marka inay hanguna marka bilaabaan ay action ka sameeyaan inagu waxaan uga doonayaa halkii waa joogan inaan action ki bilaabno inaan dadkii u tagno oo ay arunti ku soo qorno hadaa tigareysid box ka si adigu hadi baa tahay maana ma soo qortay haa dentist kiisu waa halkaas marka adigu safe baa tahay laakiin hadaa lagu yimaado la yiraahdo ilmahaasi waa kun la yiraahdo marka la laf duubay arunta meel ba la gashado dhowr sano waa la waayay ma ogtahay marka soo baxaa kale hadaa dhiginay ku haysatid oo ana dentist ka qorin oo la dhaqtana geelin oo la meel geelin ee iskoolka uu sii wadin markaasii waxa weeyaan dhibaato ay ku qaadan soo kale inku xeelo kale muhiim oo kale dadku ay ogihiin oo inka soo marayba qabsadeen waxa weeyaan ilmaha hadda iskoolka u diidin in tago ilaa 16 jilaa hadduu tagi waayo iskoolka ana ka mas'uula marka waa inuu tago iskoolka hadii kalena council-ka ku yeeliyo maxkamad baa lagu soo saaraya ganaax baa lagu ganaaxaya marka waa action-ka ilmahani wax loo bixiya dependent way independent ma dependent waxa weeyaan wuxuu baahanyahay qof caawiya wuxuu baahanyahay qof geeya dentistka adigii baa marka raacigiya waxaanu wixii islaamku na faray ay dadkani xeer lagu soo sameeyay haddana anagu ku dhaqmi lahayn wixii islaamku na faray si fiican ku karaan ugu dhaqmi lahayn dhibaatadu lama iman lahayn marka ilmahaagii dentistka la soo qorta ilmahaagii meel kasta geysa oo shuruucdan markaasi dhibaato iskuma qabisay waxaan qoysana qof fiican xukuumadda waxaan ka dhaadhicin dadkan wuxuu sheegaya xukuumaddu ilmo kasta oo dadka ay ka qaado lacag badan bay gelisaa oo khasaare badan baa ku qaba waxaa waan uga fudud inuu ilmahaasi caruurtoodii hooyo waalidkii la joogo laakiin haddaan xusuusanay sheekooyin badan baby p
برجي دواد مثلا أنا سعون الله دخمة ولد لي دور أكسيدنت أو بدن أو دعي أو والدين نبضت عدوتها أي عروري رسام ميسين بكا كانسل كاستبع إساقع بقرية أو حكومة ديوال السويدينية أي محاد عي بار أول بابا والا أسيقي بالا دوتها ها هذا قيبا إسكول كتاهي هديتها قيبا كانسل كي هديتها مركزي أنا جيست قيبتها إيكا قابل سيهين مركا متكسر عودة هل أم متكسر عودة هل إسكيب قوت إسكيب قوت كي وحوية وقف مطقانا لغرب فرفرام يوم وقته إنت هاسو كيس أيان هايو عرور لغسو كهيي والد كوة بيكو الصومالي دي بقلد قلدي سمتاني ولا مقرد رانيي لكن وحشيرو حيالة بسيطة وأنه قلد كان سهل سنة ونقلتها لكن نقلتها ها إنه هو سهل سنة وينو نوف ضدها إنه نرى هذا لو هبلا لو حكوا سمع يا لكن إنها بعد خطر جيسي مركب وعلك سوف رجليني مركب ورقة قاضية المها وقت هاي فيري أن أت بعد ما ستهاي مركي عبت كان أول شيء أكل مثلا دو ويكس أيا جانس السيا أو والدك أو خصبين إني عنقة مركو دشوا إني صور جيس قريان أنا وحمل أنا أرنتها سومالي زي في عم بيبغى فكرتي ودين عسليت كما أنا بس العنق مركو دشوا خاركود وحنو أرجنا ودين first week أما second week أكل وير جيس قريسا and aan lama dhig karo aan waxay markaasii obey gareeyeen markaasii ay raaceen shuruucda kaliya aan ilaan meesha waxba ku jira qorsha ku jira cunugan xuquuqdiisii bay raadinayaan ay raadinayaan oo ilaan dhaqaalihiisii baa bilaabanaya child tax credit ki income ki wixiisii baa bilaabanaya aan qaybaha kale oo markaasii cunuga qusayo ama caafimaadkiisa ama waxaan ku raadaye aan xaga tacliinta issues ka oo kala ama waxyaabaha la halmaalay maxay dadku u diideen inay priority u saaraan ilaa baati waxaan ku raadaye dhaqaalaha ay ده وحوله ده تقول شيء كده وات وقمت كسر دخلها دك بالصور دقيا موقته مركزي أكشن بس مني أنا ده تاي مركز الله سيرتيفيكت كلا را ورقة ده سيرتيفيكت كلا مو درشوا وعندهم متبلة فيت كلا مو قاعدة يعني بس شيء تقول كوبي الغاز هنا موقته تصور مهم زين موقته بيكوز ما على دري وبلة في تفس كي هم ده ديبارتمنت أوف ورك أند بنشن كمان على دري إذا أنا بس أقول ده الرسوس هي العقدة أيها الأورانية لكن تي كلا حقيقة أهاد هذا أيها عفوات كيس كمل أهاد تعليم تيس كمل أهاد ما أورون لا ده ما هي من وده بين كرنا وارد كنا أورون صار قاربة شيء ما تانا دبوا دكان وما نكما لكن وحويان إلى بيرتي كديكتيد ويان أنا أقول إنه وحويان إلى الحاجة هرسو مرسيد أو المها قاسي على كم مسؤولة مسؤولة دي الحق سيرة قاتيد أو الحقوق دي سيرة هرسو حاجة هرسو سارت ويان واتعي أدي هذا المحسن تحول ملين يا أن أركتي يوم حنكون هذاي وربحين إنه غفل أن قيبتس ونقصه قد بيسي أن وحاجرة إيشو لفتر كيسو آدو ديبادن أو هذا ودن كان إنجريس كاكو حيستا قيبا كميدا أن قويس الصوماليات أن وحاجرة إن قرية لسي سنودون كنولاين عرور كنولاين أما وأيكو إيدا كنايين حدنا دولة دي إنه ديب أغلى لاواتي أن سواها أي مركاسي أي أرنتاسي أي راعسان أي كميتها إنه سن أما أن أيكو قدد كان الشقية أما بنفيت كي قاعتا إنه سن أبريد كي لوغو تلقى لي أما سيدي لوغو تلقى لي شروع دي أن إنجريس كي أتها لي أي سن أدقن كاليني أما حي سن أهو كان سمين أن ما حدو سو شيء دينيسا دادكاس أيكا أنت قريها لسي جانس كيلا أي أما شقايسة أما عير تقاعتا ديب أيكو أدعي عين نفتو دي يقريه دي يقريه لغلا لابتاي والله تاسنا وأرى مهمة وين تاسنا سمتنا عيد لفتي روح وين ده تركها لفتي سان كهذا لنا ما تقول أن كهذا لنا وين ما تا وحوس بابا سمتنا وحوين ورقة وحوين وحكسوا ولا سكسة على السنة أن تمام ما كوسا ريا يعني هذا كبر بلاص على شبه يقول تري أن طبعا أدفاسي بلاتفورم اللي مطعنا ورقة هذه صار آخرية مركا يقول تري كبر با ما تنوي هذا ورقة بالسوسية كهال آخرية بيت ريا أقل بالسي ومرك لو تجي اللي يريك عليه وقديم ما تص وقول جي مثلا درس كي نهجنا حاجة لغاسي يقول يا وحنا كوكو قرن هون بزشين بكو قرن الورقة ده كبر واحد دقنت هاي مركز يصير أنا مو فاهمي إلى دقنت هاي temporary accommodation أم بعد أي دقنت هاي مدة landlord وفلان يسي أقل housing إن لسه so أو council إن لسه يو مركا ورقة دي concerned areas ما كون عاي محكمة بالجي بنا ملاني أم بعد council كبر سوق قرية له دقنين حضانة العقد تابعين هاوس بسيط من قانا قولي كان كاقا عثنينا ايضا لو هو قاعدة تاي قولي بالا سينيا كان حوان لانجوشك لبطا با لانجوشك انا قاعدة ستهوية لكن ان كان دحكالو ان دولد ان انجريسك ان كارا اسكا ما قاعدة تو ان قبت افري ديبارتمنت او مركاس قشيسة اما هن نغطو قو عافماتك اما هن نغطو عايدة اما هن نغطو كوان هاوس منفتك وحلمتك اما كانسل كو وحيدون تهن نغطو وحيصودران فرستي ورقات
waxay ku soo xujaan warqad kale reminder ah waxay ku soo diraan warning bay ku xujaan after that bay action qaataan action kaasna waliba iska ma qaataan waxay la maraan maxkamad iyo maxan ku raada go'aan xag sare ah marka ma la dhigi kara dayacnaantu dhinaca waxa ka yimaatay Soomaalida aad iyo aad hada meesha waxa mas'uuliyadii bay qaadi waayeen marka ka soo qaad marka la soo diray warqad hata meesha qalad ku ka dhacay dadka waxa doonaya inaan protein waad fursad ku helo xaqan inuu ama macnaheedu waxa situation ku aan arkay anagu experience kaga waxa weeyaan qofba guri buu haysta amba dee waa landlord amba waa council weeyaan qofkii pressure baa la saaray soo shaqada baa la soo shaqa tag way hooyadii amba dee aabihii way shaqa tageen markay shaqa tageen council ka benefit kuwa la bixinayay kasoo qaad wax la siinayay week kastaba 200 pound baa laga bixin jiray markii ay council benefit kii u tageen unay sheegin in a circumstance change of circumstances council ka warqada marka saxaydi tenancy-ga waxa ku qoran haddii in change of circumstances was saxaysa ana waan ogeyn waan akhriyay in hadda in jeen in noo soo sheegi doontid hadda la soo sheegin tenancy-gaagi waa valid waa invalid weeyaan ama waa gonaaxaya marka lacag baa laga nahay family-gaasi waxa la leeyahay tan waa inay si fiican u fahmaan Soomaalida 200 pound kii laga bixinayay ayaa la yiri markaasi ma taqaana waxa weeyaan inaad anagu waxaan ka bixinayna 50 pound baan ka bixinayna one okay 50 pound baan ka bixinayna adiguna 100 anagu 150 baan ka bixinayna adiguna 50 pound kaasi soo bixi qofkaasi wuxuu yiri waayay aniga 50 pound baan bixinayaa 50 pound kii bay bixiyeen waxba isbedelay 50 pound kii 50 pound kale ayaa la yiri kale ku dar boqol bixi baa la yiri waxa sameeyay 50 pound buu markaa ayagu family-gaasi hooyadaasi wada konton baa laga yiri bixi weegi konton kii maalin kasta ba geeyayna sameeshe halkan kale waxay ilaawaysa markaasi inuu konton kale la socdo konton ka kalena waxa weeyaan 50 pound kale oo aan ganaaxi la yiri soo bixi hadhow baa la oranayaa ma taqaana waxaa 50 pound kii labaad baa noqday intaas 2000 pound warqad baa soo dhacsa home position ama 2000 pound kii soo ciyaar oo soo lagii bixinayay 50 waxay kula imanaysaa intaas oo receipt oo leedahay intaas dhammaan bixiyay anigu kuna xoron yahay meel ha way bixisay waan qarin way bixisay laakiin 50 pound kii overpaid arrears dhacay 50 pound ayaa jira 50 pound kan kale dheeraadka ayaanay bixineen waana 100 bixisa marka mistake basiida weeyaan oo madaxana fudud isku gaargaaray oo isku gaargaaray oo hadda markii hore warqadeena si fiican aan u akhri lahayn fahmi lahayn marka maalintii ugu horeysay aan oranay oo u tagnay qolada housing-ka aan ku oranay okay intaas change of circumstances waxay ku oranayaan soo bixiyadu contact kigine hadda wiil kasta contact kigine bixisay ayaguna boqolay contact kigu bixiyeen aduguna habi baad ahaanaysaa ayna habi baa ahaanay laakiin konton koog lacagtii intii isbedelkii dhacay hadday 2000 ku noqotay ood markaa iska bixini weyday ma taqaana ganaaxeegii rent 50 baa kugu socdaan hadan xagga ka kaaga socdaan adigiiba marka ma iskalinaya hadda waxa jira waliba dhowr arrimo oo soomaalidu aanayn waxa weeyaan nimo waxa weeyaan rent arrears waa lacag laga bixiyaa lacag laga dooni ama bixin nimo waxa jirta marka lacag shaqeysay looma soo sheegin lacag baan anagu kaasi bixinay oo marka saddexdii bilooda shaqeysay 700 pound bay noqotay 700 pound kaasi waa inaad keento waa overpayment so midna waxa weeyaan rent arrears midna waa overpayment because looma sheegin circumstances lacag baan kusoo gashay anaguna lacagta anagaasi soo overpayment kii inoo soo celi labadaas oo jirta iyo marka ganaaxi ganaaxina duu saarani marka labada keeni weydiid si fiican ood fahmi weydiid maxkamad baa lagu geeray waa lagu ganaaxay ganaaxina ku duu saarani marka saddexda arrimood jira ayaa haddana soomaalidu waxa u soo raacaya arrin kale oo la socon oo ah council tax waxa aamusane anagada ma bixiyo maanta aamusane aanu bixinayo council tax qashinka waa iska tuurnaa albaabkan hor dhigna waxaasi oo albaabkan dhigna waa la qaadaa biyona halkan nooga socdaa aan ka cabna oon ku meeranaa lama socono laakiin council tax kii iyo extra charges kii ma socday waa arrin kale oo tah inay joogta oon bixino lama socono marka bixin weydid council tax kana xeerkii baa jibisay haddaan maanta anagu istaagan iraaho council tax waa not fair ma bixinayo maxkamad baa lasoo taagay jeel baaba lay gelinaya marka waa ina taas dadku ogaadaan la iska ilaaliya insha allah
aan ugu dambeys aan waxaan u maleynaa qaladaadkaas aad sheegaysid oo dhan waxay ku dhacayaan waxa la yiraahdo in la ignore gareeyay nidaamkii dowladdu ay dadkii ugu soo gudbinaysay iyo in ay fuliyaan oo kale waajibaadkii ka saarnaa dhankooda ummadda soomaaliyeed. Maxaad ugu baaqaysaa dadka soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool waddankan ingiriiska adigoo iisoo koobaya waqtigoon ahaaya awgiis? Wallaahi waxaan leeyahay dadkeena soomaaliyeed waa caruurteena waa iyo aqladeenu iyo wax weyn wixii lacag freeya ayaan lacag baa la siiya ama dee housing benefit ha noqoto ama waxa kale lacagta dadkaa la siiyo at least inaan cilmigeena ku qaadano waqti ayaana la siiyey dadkii kale ummadihii kale wayna xaasidaan wayna soo eegaan soomaalida wax kasta la siiya bay ku oranayaan jamaicanka dabadda ka yimida dadkaa kale lama siiyo waxyaalaha soomaali la siiya marka inaga faa'iidadeenu waxay tahay maanta inaan waqtiga ku faa'iidaysano siyaasadda dalkii ma joogno anagu inaan halkan sida ugu noolaan lahayn inaan mataqaana barano oon caruurteena mataqaana hoy u sameyno tacliintooda iyo caafimaadkooda inaan ilaalino inaan waxyaal badan anagu iska ilaalino oo mataqaana oo xagga cilmiga iska keeno insha allah. Waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed daawadayaal waxaad nagala socoteen tvga caalamiga ah tvga caalamiga ah kalsan xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay macalin maxamed oo isagoo ah community leader ahna milkiilaha Elays Network oo markaasi runtii qaybo kamid ah oo markaasi ama xagga tacliinta ama xagga communityga ah linki ku ah. Ninka farsamada waxaa gacan iga siinayay Cadaawe oo barnaamijkan sida quruxda badan leh aad arkaysaan hawada u soo marinayay. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intan barnaamijka kan lamida dib ugu kulmayno aniga iyo asxaabtayda iskugu duubanba waxaan idinkaga tagnay. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.